الله ونحرسته أنت كل ما تقرح عن عوا كحار جحسد على الشباب كويرين دد دلنا يراها وكفي سناي مقايد هل كان كتالا أو أي كل جلاتين أيين كنا شاهين أيين روح نفتيها لقاء أي سكو قرحي أفاف كهراء مقايد أنت هذا الحقيقيين وحكو جريودن إلا يتضبط دلنا يرا ورنتي أها دلنا يرا وحبرتي مجال ذا عندك وح أتراي أشقينا يا شعب كان كم دها دلنا يرا وح قلناها الله ونحرسته وحنا كده وعمي الله يلا بقفوت رنتي كحارق جحسدا مدوين كودن بيب وح بيك سنين والشعب ك ودلنا يرا ذي سوماليات وحد كارك كرتان جوبتان هدا وأنا هين جوب دولدات وأنا هين جوب كلو سياسات لكن أي كفي سنين دلنا يرا ذا جوب مخايدنا أحد مركا شعب كسوماليات مرول بوحان كو بوغادينينا إناي كاقيب خاطان لدقالن كا كوحاهان أرقيق حسادا أو بيكسانا يا شعب كا أو آن أمنحينين دلن يرادة سوماليات هو يوين كينا كويسين يا هبيني مالين عرورتين أغوما كدقيا مركا الله أمنحرستو إنتا عاو كو جيريوتي مصيبادان هالكان كدعدي inta daawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo maqaayada waxa ku sugnaa waxay ahaayeen dhalinyaro afafka hore mashabiyeediga waliba dadkii fadhiyay oo meesha ku shaheenay ayaa ahaayeen marka waa dhalinyaro la yaqaan magaaladan laga yaqaan dhalinyaradii oo isboortigi dhalinyaradii wax galku waa magaaladan ay ahaayeen marka Allah u naxariisto ruuxaas naftiisa ligaha ayaa isku qarxiyay muddooyinka u dambeeyayna runtii kooxaarigi gixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo oo yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin hadii aan la suuqyadii maqaayadii ee halkaas isku qarxiyaan caawana markaa wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhalinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen taas ayaana sababtay intaas oo dhalinyara inay ku geeriyoodaan dufaysidan ka muuqda gadaashayda waa barta koowaad ee laga ilaaliyo garoonka magaalada Muqdisho ee Aden Cad International Airport ee maqaayada Caawa lala beegsaday ee qaraxa waa magaceedu waxa lagu magacaabaa Gelato Dovino waa maqaayad ay joogteeyaan saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo dad badan oo shacab ah ruux isku soo xiray bam ama walxaha qaraxa ayaa si toos ah u bartilmaameedsaday dad fadhiyay maqaayada gudaheeda iyo banaankeeda ee Saalax Carab oo halkan kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay warbixin ka bixiyay qaraxan iyo nooc uu aha iyo sida uu dhacay iyo waxa uu sababayba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaar gixisada al shabaab ay ku weerareen dad dhalinyaro aha oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taala oo ay ku jalaateenayeen kuna shaheenayeen ruux naftiisa laga ah ayaa isku qarxiyay afafka hore ee maqaayada inta hadda la xaqiijeeyna waxa ku geeriyoodan ilaa 7 dhalinyaro oo runtii ahaa dhalinyaro wax bartay magaaladan dadkii wax u taraayay u shaqeynaya shacabkan kamid ahaa dhalinyaro wax galna ahaa Allah u naxariisto waxaana ku dhaawacmay ilaa 2 qofood runtii kooxaar gixisada muddooyinka u dambeeyay waxa ay beegsanayeen waa shacabka waa dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dawladeed oo aan ahayn goob kalo siyaasadeed laakiin ay ku fiisanaayeen dhalinyarada goob maqaayadna ahayd marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxeynin dhalinyarada Soomaaliyeed hooyooyinkeena ka oysiinaya habeenii maalin caruurteena agooma ka dhigaya marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay musiibadan halkan ka dhacday inta daawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo dhanka kale saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega waxa ay noo sheegeen in qarxan ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 7 ruux qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa isku qarxiyay goob maqaaxiya isla markaana dhalinyaradu inta badan ay ku sheexan qaraxa ayaa xilliga uu dhacay waxa la sheegay inay fadhiyeen dad aad u fara badan
isla markaana kuwaasi ay ka soo gaareen dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho afiyeenka gobolka Banaadir oo faahfaahina dheer ka bixiyay waxa halkaasii ka dhacay ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo qarxiyay in halkaas isku qarxiyay isla markaana ay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof waxa sidoo kale uu sheegay dhaawac tira ahaan ilaa iyo 2 qof inay ku dhaawacmeen waxa sidoo kale uu ka warbixiyay dadka halkaasii joogay inay ahaayeen dhamaan dad dhalinyaraha isla markaana aysan ku jirin ciidanka dawladda waa sida uu hadalka u dhigay Allah u naxariisto inta ku dhimatay qarax aan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhalinyaro ahaa oo ku fiirsanayay maqaayad halkan ku taala oo ay ku jalaateenayeen kuna shaahinayeen ruux naftii haliga ah ayaa isku qarxiyay afaafka hore ee maqaayadda inta hadda la xaqiijeeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhalinyaro oo runtii ahaa dhalinyaro wax bartay magaaladan dadkii wax u taraayay u shaqeynaya shacabkan ka mid ahaa dhalinyaro wax galna ahaa Allah u naxariisto waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyay waxa ay beegsanayeen waa shacabka waa dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed oo aan ahayn goob kale oo siyaasadeed laakiin ay ku fiisanayeen dhalinyarada goob maqaayadna ahayd marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhalinyarada Soomaaliyeed hooyooyinkeena ka oysiinaya habeen iyo maalin caruurteena agooma ka dhigaya marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay musiibadan halkan ka dhacday inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo maya maqaayadda waxa ku sugnaa waxay ahaayeen dhalinyaro afaafka hore mashabiyeediga weliba dadkii fadhiyay oo meesha ku shaaheenaya ayaa ahaayeen marka waa dhalinyaro la yaqaano magaaladan laga yaqaan dhalinyaradii oo isboortigii dhalinyaradii waxgalku ahaa magaaladan ay ahaayeen marka Allah u naxariisto ruuxaas naftii haligaha ayaa isku qarxiyay muddooyinkii u dambeeyayna runtii kooxaha argagixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo oo yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin haddii ahaan leh suuqyadii maqaayadihii ee halkaas isku qarxiyaan caawana marka wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhalinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen taas ayaana sababtay intaasoo dhalinyaraha inay ku geeriyoodaan aad ay u maasantay runtii waxaanu dareemi karnaa qofkan inuusan ahayn qof wata gaari inuusan ahayn qof wata mooto laakiin uu yahay qof shacab ah oo socda dadkan la dagaalamaynaan runtii aysan ahayn dad ajnabi ah ay yihiin dadkeenii Soomaaliyeed dhalinyaradeenii lasoo qalday ay yihiin qofka marka asigoo socda meel kastuu uu magaalada ka soo mari karaa qof socda ayuu ahaa oo meesha yimid oona isku qarxiyay tirada dhaawac maxaad warkaysaa laba qof ayaa ku dhaawacantay Muqdisho ayaa maalmahan waxay ka nabdooneed qaraxyada iyo weerarada inta badan loogu qaado goobaha bulshada ay iskugu timaado waxaana caawa guud ahaanba dadka reer Muqdisho ay yihiin qaraxan mid inta badan laga wada maqlay degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana qaraxa dhaawac qiisa uu ahaa mid aad u weyn isla markaana waxaana halkan soo gaaray ilaa hadda gaadiidka gurmadka degdega Allah u naxariisto inta ku dhimatay qarax aan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhalinyaro ahaa oo ku fiirsanayay maqaayad halkan ku taala oo ay ku jalaateenayeen kuna shaahinayeen ruux naftii haliga ah ayaa isku qarxiyay afaafka hore ee maqaayadda inta hadda la xaqiijeeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhalinyaro oo runtii ahaa dhalinyaro wax bartay magaaladan dadkii wax u taraayay u shaqeynaya shacabkan ka mid ahaa dhalinyaro wax galna ahaa Allah u naxariisto waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyay waxa ay beegsanayeen waa shacabka waa dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed oo aan ahayn goob kale oo siyaasadeed laakiin ay ku fiisanayeen dhalinyarada goob maqaayadna ahayd marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin
dhalinyarada Soomaaliyeed hooyooyinkeena ka ooysiinaya habeenii maalin caruurteena agooma ka dhigaya marka Allaah u naxristo inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah